hubkii waa la keenayay mahartii ayaa u hari doonta mase waa iskaga holeeli doonta oo warbixin aan ku dul istaagi doonno arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin saanadda dagaal ee aan horay loo arkin ee soo gashay soomaaliya culayska iyo khatarta ay ku leedahay guud ahaan dalka iyo saameynta gaarka ah ee ay ku leedahay goobaha loo daabulayo waa saanaddii ugu casrisanay islamarkaana ay ka mid yihiin gantaallada noocyadooda kala duwan ee lidka dayuuradaha muuqaalka lig saar sheer garey la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaa nooxurka daawateed waxaa soo ifbaxaya in magaalada laasacanood iyo deegaanada jiida hora ee lasoo gaarsiiyey hubkii loogu talagalay in somalilan looga saaro deegaanada ay kaga sugan tahay aga lasacaanood maadaama labada dhinac awood isku maquunintu ay noqotay tillaabada koowaad ee xalka loo arkay waxaa qeyb walba hibo ay diraysaa qeyladhaanta habarwacashada iyo sidoo kale keenoyda saanadda dagaalka ayaa ah midda kaliya ee ka yeeraysa magaalada iyo guud ahaan deegaanada labada dhinac ee maamulada ka jira aaggaas waxay isku bedeleen in suuqa koowaad uu noqdo hubka maraaweynta qoryaha ayaa laga maqlayaa magaalooyin ka fog aagga colaada sida gaalkacyo garawe boosaaso qardho iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin carmo iyo tuulooyin dhowra oo xigaa xadka ay wadaagaan gobolada sool iygaaakaee puntln waxaa muuqanaya markaan in colaadu ay tahay mid u muuqata xarrago iyo sidoo kale magacku ilaashi waxaana laga gudbay in dhinacyadu ay xiiriyaan dhibaatada dagaalku uu leeyahay saameynta ka dhalan kartaa iyadoo dhiliba qaarkood ay ku dhageen inay is xoreynayaan macadow shisheeye ah oo aan soomaali ahayn ayaa agga soo galay muuqaa saabadgubiaan gudgalanxurkawarbxinta waxaa soo ifbaxaya in lasoo eibiyey hub gaaray toban milyan oo doolarka mareykanka kaasoo si toosa usoo gaaray deganada puntland gaar ahaan aaga jiidda horena loo gudbiyey waxaa lagu soo qaaday hubkaani dooniyo iyo sidoo kale maraakiib noocyo kala duwan leh iyadoo si toos ah iyo sidoo kale si dadbanba lagu soo gaarsiiyey dekedaha boosaaso iyo garacad sida aynoo xaqiijiyeen ila xogogaalah oo ka tirsan maamulayaasha iyo sidoo kale howladanada garomada iyo dekedaha puntland waxaa si toolaasaanadan inteeda badan ay kaga timid degaano kala duwan oo si toos ah lacagaha looga gudbiyey loogana soo daabulay yaa iska kaashaday kenista hulkan lacagtaas ayaa bixiyey madaxweyne saciid cabdulaahi dene iyo xukuumadiisa ayaa la aaminsanayaha inay bixiyeen ugu yaraan shan milyan oo dollarka mareykanka halka lacag intaa ka badna ay bixiyean ganacsatada kasoo jeeda s c iyo sidoo kale qeybo kamid a puntland laba hubka danan doorriga udhaca ee la soo gaarsiiyey iyo sidoo kale saanadan ciidan waxaa ka mid ah qoryaha la xaqiijiyeen ay kamid yihiin hubkan waxaa kamida rasaastiisa iyo sidoo kale dhuumihiisa intaba qoriga da soddonka iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano sad u went tr oo soomaalida suuga ay tiraahdo kaas oo kamida saanada dagaal ee soo gaartay deganada puntland waxaa lagu keenay hubkan cadadkiisa ugu badan laba dooniyood oo kusoo xirtay dekedda magaalada boosaaso ee gobolka bari kuwaasoo la xaqiijiyey in dusha sare ay ka saaran yihiin agabyo shixnado ganacsisida shidaal iyo agabyo kale oo uu ka mid yahay bagaash dooniyahana waxaa la xaqiijiyey in waxaa ugu badan ee saarnaaye aan ay ahaayeen bagaash iyo agabyo kale oo shixnadeed maacuun ay ka mid tahay qeybta hoose iyo sidoo kale inta badan doonyahana waxaa ku cabeysnaa saanada ciidan rasaasta noucyadooda kala duwan ayaa kamid a sidoo kale waxaa qeyb kamid a agabka la keenayo gaadiidka dagaalka oo noqonaya nuucyada kala duwan oo ay ugu horeeyaan gaadiidka qoryaha lagu rakibo ee cabdibilayaasha loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa qoryaha waaweyn qaada gaariga loo yaqaano bji-ga ayaa qeyb kamida ka ah hubkan iyo saanadan ciidan ee puntland ay dalabtay lix waxaa soo ifbaxaya in sidoo kale ay jiraan kontaynaro rasaasa oo lagu dhexdiray rasaasta iyo sidoo e waagabyada kale ee shixnadaha ganacsi ee maraakiibtu ay keenayaan waxaana soo ifbaxaya in hubkaan intiisa badan laga soo daabulay dalka yemen halkaas oo ganacsato soomaaliya ay kasoo iibiyaan hubkan oo xoogiisu ka yimaada dalka iraan isla markaana si toosa iyo si dadbanba marka hore lagu soo gelin jiray xeebaha soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada la deriska ah oo ugu dambeyntii u hubkaasi u gudbi jiray waasaanada dagaalka ee nuuca xilligan ugu casrisan waxaana inta badan la xaqiijiyey in qoryaha la keenay ay u badan yihiin qoryaha loo yaqaana b k m-ka iyo sidoo kale r b g-ga sebenk iyo dabajaaxa labadaas qori oo ah kuwa ugu badan ee xilligan la doonayo in la adeegsado aaladda qoryaha siliska leh ayaana ah mid kusii badanaya soomaaliya iyadoo weliba si weyn looga dareemayo gadashadiisa agaga colaadu ay ka jirto iyo sidoo kale guud ahaan soomaaliya gobolada koonfurta ee bartamaha dalka waxaa sidoo kale soo baxaya todoba xog muujineysa in dhaqaale ay bixiyeen dowladaha xubinta ka ah dowladaha kenya iyo sidoo kale etoobiya ee gobolka soomaalida kenya iyo sidoo kale gobolka soomaalida etoobiya oo madaxweynaha dowlada deegaanku uu ku eedeysan yahay inuu safka hore kaga jiro sidoo kalena waxaa asna eedeysan wasiirka gaashaandhiga dalka kenya oo lagu eedeeyay inuu qeyb ka yahay abaabulayaasha iyo jilayaasha maalgelinta dhinaca garabka kasoo horjeeda somalilan ee sc y puntland sideed waxaa soo iqbaxaya in dayactir lagu sameeyay dhammaan gaadiidka dagaalka ee kuwa howlgabka noqday ayaa la magaalooyin kala duwan oo ka tirsan puntland iyo sidoo kale beelaha aan puntland sida tooska u hoostageyn ee hubkooda gacanta ku haystay iyadoo loo dayactirayo sidii loo sii diyaarin lahaa jadiid kale oo gurmad iyo sidoo kale adeegsiba ku sameeya aagga colaadda madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa wuxuu helay fursadii ugu ballaarnayd uguna qiimaha badnayd dib uu soo celinaysa ballanqaadkiisii ahaa in laascaanood u gacanta ku dhigayo dad badanse waxay ku eedeynayaan deni in uusan kartidiisa iyo awooddiisa uunan ku keenin laascaanood oo xora balse ay ahayd mid dadka deegaanku ayagu ay go-aansadeen oo aan ahayn mid si ulakaca ku timid isla markaana loogu bareeray in magaalada laga saaro ciidanka somalilan balse wuxu ay ahaayeen tillaabooyin middo midda kale ay ku xigtay oo aan ahayn si ulakaca kuwo ku dhacay deni sidoo kale waxau haystaa fursad weyn oo ah in doorashada uu qabanayo ee muddo kororsigu uu ku lamaansan yahay oo guud ahaanba iska sii jeediyay indhaha dadka islamarkaana uu ku jiheeyey colaada laascaanood iyo deegaanada somalilan ay dooneyso inay dib u qabsato beelihii hubka haystay doorashadana hortaagnaa guud ahaan wiilashoodii iyo gaadiidkoodii waxaay ku shubeen aagga laascaanood taas oo saciid cabdulaahi deni uu suurtogelinaysaa in todobaatanka gaari ee u wato iyo sidoo kale doorashadaba u hal dhinac u kaxeeyo ee islamarkaana uu u dhigo doorashada qaabka horey loogu talagalay inay kaga dhacdo magaalooyinka kala duwan ee puntland sidoo kale waxaa asaguna markaan isdifaacaya madaxweyne muuse biixi cabdi oo u muuqda in taariikh madow ay u qormeyso gobolka sool wuxuu gacanta somalilan galay xilligii uu hogaaminaya daahir yaalkah waxaase xilligan uu gacanta somalilan ka baxaya iyadoo uu hogaaminayo kornel muuse biixi cabdi oo ah nin dagaalada iyo sidoo kale jamhaadeynta ku xeel dheer Haa, hada, hada, nam, a, ka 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 isla markaana kamid ahaa ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed ee etoobiya dagaalka adagla galay ka mid ahaa jimhadii s n m ee dowladdii milatariga ah ka qabsatay gobolada waqooyi iyo sidoo kale jimhadeyn kale oo ka sameeyey isla deegaanada gobollada waqooyi isla markaana ugu dambeyntii uu kusoo gaaray heer uu kasoo dhex muuqda hogaanka siyaasadda ee somalilan waxauu ku adkeysanayaa muuse inuuna dhabarka jeedin doonin islamarkaana uu dhiban doono isagoo dagaalamaya xitaa haddii uuna soo laabanayn gobolka sool waxay noqon doontaa in la kordhiyo tirada khasaaraha iyo dhibanayaasha kala duwan ee kuwaxyoolobaya dagaalka ha ahaadeen ciidamada somalilan ama kuwa kacdon wadayaasha ee kasoo horjeeda waxayna noqonaysaa tani xasuus gaar ah oo madaxweyne muuse biixi cabdi uu qalinka ku duugo marka ay hawsheedu soo ilaato maadaama maalmo kooban iyo bilabo laga yaabo in xiisadan ay qaadato buudhahayeyntuna ay soo gabangabowdo waxaa isi soo taraya guurmadyada kala duwan iyo sidoo kale dhiiladhaansiga colaada waxaase muuqda inay jiraan dadaallo ay sameynayaan qaar kamidaysimada labada dhinac gaar ahaan beelo u muuqda in ay iska beriyeelayaan labada dhinac iyo dagaalkooda kuwaas oo samakaab ahaan iyo sidoo kale samajacl ahaan intaba doonaya in ay arintaasi ay uga qayb qaataan dadaaladeeda balse ma muuqato taasi oo qabiilka ayaa ka xoogbatay markii dhinacyadu ay qabiil iyo sidoo kale qaabab kaleba ay u caadifadeeyeen xiisada dagaal oo marka hore ay ahayd in ciidanka iyo shacab gadoodsan ay u dhexayso xukuumaduna ay qaado jawaab deg degana ay ka bixiso arinta laga gadooday inkastooo taasi lasoo hareer maray haddana muuse ayaa waxa uu dirayaa fariimihiisa ku aadan in tacsida geerida iyo sidoo kale dhaawucu uu kordhi doono haddii laysku dayo in ciidamada somalilan laga ruuxiyo ama laga riejiyo aaga ay xiligan kaga sugan yihiin duleedka magaalada laascaanood ee gobolka sool waxaana sidoo kale dhankiisaasna dadaalka ugu xooganaa sameynaya madaxweyne siciiddani oo malaayiin dolar ku qarashgaraynaya sidii loo hirgelin lahaa ballanqaadkiisii uu doorashada ka jeediyay muqaalkasheergareelawadg saaibad qybtoosan aragtid nogu reeb mxaykultaylscaanood oo dabka loo sito naba